رب العالمين، وثناء الله وصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لما ورباهين تقاد بدو مهتنتهين وحال كان ما تكسوغن سدادر كيسين با مدحونك حقيقي جمهورية الصومالي لان وابنه قولها وزرادة قبل كأود الكيكتشري مدنياشي قبل كأود الكيكتشري قولها قورتدا يقولها وكيلة جمهورية الصومالي لان شركه جرايد مانت دلوعديسا خلدبان حريت يا خلدبان ابو بكر ايا اني لو وداغي انغو وخا كا حدليا مراحشي او سو مري انتي خيركني او سعودي او غلياش خير دجينتي جوغي ان شقدي لغا قبتي يادو marka madax qaran la yahayna goob kaste iyo waqti kasta laga hadlo marka ay taagantahay hawsheedasi runtii madaxweena ku xigeenka iyo masuuliyiinta saddexda gole ka tirsanba marnaba kamay fadhiisannin sidii xeerkaasi u noqon lahaa xeer qaanuunka jamhuuriyadda Soomaaliland waafaqsan dhammaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland wada jirkeega iyo isku haynteeda ilaaliya. Waxa jirtay maalmihii dhaweeyte markii la soo celiyay ee golabada gole ay ku heshiyeen shir gudoonadoodu in xeerkaasi madaxweynuhu soo celiyo, madaxweynuhuna u celiyay in madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shirka dhacay shirkaasi uu madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyasha labada golaha ay goobjoog ka ahaayeen wixii lagaga hadlayna ay ahayd in isbeddel ku yimiday xeerka yaala golayaasha xeer dejinta in ay ka soo dhaxbaxday waxa la isku ogeyn oo ah 120 taas oo meesha gabi ahaanteed ba ka saaraysa urur siyaasadeedkii hilaac oo ka soo jeeday gobolka Awdal iyo Sale iyo waxa weeye urur siyaasadeedyada kale ee dalka ka jira. Laakiin urinta hawshaasi marka laga hadlayay masuuliyiinta gobolka waa loo dhanaa iyada oo masuuliyiinta kale urur siyaasadeedyada kalena aanay marnaba ka fadhiisane ay jidad kale u soo marayeen fariimahaasina qaanuuniyan cidda awoodda u leh ay gaaraysay. Haddaba shirar dheer kadib oo qaarkoodna madaxtooyada ka dhaceen qaarkoodna ay ka dhaceen goobo kale ka mid yihiin xafiiska madaxweyne ku xigeenka iyo guriga madaxweyne ku xigeenkuba waxa goobjoog ka ahaa dhammaan masuuliyiinta saddexda golo ka tirsan ee golaha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Dhammaantoodna waxa la iskula qaatay in ay meesha ka saarayso ururka ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland oo ururka hilaacna ka mid yahay in xuquuqdoodii qaanuuniga ahayd ay gabi ahaanteed ba meesha ka baxayso. Shirkii u dambeeyay saaka ayuu dhacay oo ka dhacay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ballantuna waxay ahayd Khamiistii oo markii shirka golaha wasiirada aanu ka soo baxnay aanu ballan ugu tagnay gudoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland gurigiisa una la fadhiyay gudoomiyaha golaha guurtidu annagoo markaa ka koobnay madaxweyne ku xigeenka iyo wasiirada gobolka ka soo jeeda in shirkaasi sabtida dib loo dhigo si la iskula helo in xeerkaasi wixii ka qaldan la isla saxo bulshada Soomaaliland qayb ka mid ahina tabashadoodaasi loo joojiyo si xeer qurux badan oo wadajirkii qaranimada Soomaaliland isku haynteed ay ka muuqato meesha uga soo baxo. Gudoomiyaha golaha guurtidu wuxuu lagu yiri waad heshaan mudane madaxweyne ku xigeen wasiirro kulankaasi sabtida ma dhacayo waan baajiyay taa ayaana la iswada gaarsiiyay dhammaan lagu wada talagalay. Markii taasi dhacday shir kale ayaa u ballansanaa madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynuhu marti geliyay goobjoogna uu ka ahaa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha golaha guurtida gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Waxaana shirkaasi ku sugnaa golaha wasiirada inta gobolka Awdal kaga jirta iyo labada gole xildhibaanada halkan ka taagan oo ilaa saaka aan wada joognay guurtida iyo wakiilada. Shirka dheer kadib oo markii horena mudaysnaa waxa la isla qaatay in guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland
مدحوينه الى مدحوينه كحيال الى مسؤولين قرن هير كي دونان بها هاداني لغا ودا شقيه ودا جيركا امدا سي دورشويكينا وقتي نوغو مديسناين او دعان وحدي بدوينا انو نوغو ايمن تاس ولا اسلا غودونسداي وانا تحالكن مانتا اي كدالاتاي مركا نو ديب او شيرناي ان شركان جرايد شعبي جمهوريه سومالي لان انو فرينتاسي غارسينو نخوركا فرينتنا waxaa weey xeerkaasi saaka golaha guurtidu ay ansixiyeen ma aha mid wada jirki umada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka muuqato waana mid khatar ku keenin karta wada jirka umada ee bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ee walaalaha ah oo maanta waxa weeye ku abtirsata qaran kale haata isla mar ahaantaasina xisbiye kala duwan iyo urur kala duwan ku kala jira dhamaan ururada wax tabanayo dhana de waxa weeyaan marka ay arrimaha noocaas yimaadaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marjac loo noqdo ayuu leeyahay oo hoggaanka dalka ugu sareeya ee ilaaliyaha koobaad ee dastuurku dowa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka oo qarankan u dhaarsan ilaalintoodu waana tamaanta shirkan jaraa'id culayskiisa ee waxa weey uu madaxweyne ku xigeenkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta halkan u taagan yahay iyadoo fariintaasi dirayaan mudanayaashii matalayaasha dhabta u ahaa gobolka Awdal intii shirkaasi socday saaka markii officially shirkaasi saaka waxa ka qayb galay laguna casuumay goob joogna ka aha oo madaxweynaha iyo gudoomiyaha guurtida oo kaliya gudoomiyaha golaha wakiilada oo kaliya gudoomiyaha maxkamadda sare aanu gudoomiyaha maxkamadda istooriga oo kaliya iyo xubnaha golaha wasiirada oo ay halkan ku taaganahay iyo mudanayaasha labada golay cid kale oo madaxda xeer dejinta ku weheliso ku casuuneed fadhigaasi ma jiro waxa soo baxday in gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu shir jaraa'id qabtay oo sheegay in madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland laga celiyay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland cid ka celisay ma jirto laakiin ballanka muul ahay cidii ballanta kulahayd ayaa saaka kulankaasi goob joog u ahayd oo haadir ahay qofka masuulkiina markuu meel tagayo waxa uu qorux badan meel uu ballan ku leeyahay inuu tago qofkana oo sharifkiisa saasa u wanaagsan een cid kalena inuu ka cawdo ama wax wada jirka umada dhaawacaya oo ku hadlana ma aha haddaba xildhibaan Cali aan gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada ma aha arinta uu ka hadlayay madaxtooye ayaa laygi celiyay madaxtooyadana saaka wixii ku balanta ku lahaa madaxda qaranka soo sheegay Cali waxa u dheer intan samaynta halka taagan oo madaxweynaha ku xigeenkii qaranku u taagan yahay oo mudanayaashii golaha wasiirada iyo golayaasha xeer dejintuba taagan yihiin uu ka ra'yi duwan yahay ra'yigiisuna uu cad yahay waxana ra'yigiisu uu yahay urur siyaasadeedyada tabanaya ee ka tabanaya xeerkaasi ee waxa weeye in 420 ay dhaawac ku tahay ururada qaarkood inuu Cali leeyahay waxa weeyaan wax ka dhan iyaga uu ka ololeynayo urur siyaasadeedka ilaa ee bulshada gobolka Awdal markii uu horeeyay ay tahay ay urur waxa weeyaan ay furtaan inuu isagu gabi ahaantiiba uu ka ra'yi duwan yahay marka ra'yigaaga dadka u sheeg wax kale iyo meelo kale ha marmarin arinta kale ee jidka ee uu cala ka hadlay ee uu yiri jidba la joojiyeyna jid la joojiyey ma jirto intaas aanu masuuliyiin ahaan aanu dadka u cadeynayna Cali Xaamu Jibriil waxaanu leenahay dadka u sheeg waxa aad ka biya diidan tahay oo ah in urur siyaasadeedyadaasi ka tabanaya xeerkaasi 420 inaani qumanayn ayaad adigu la ra'yi tahay dhinaca kale marka waa arin siyaasi arintaadu karun sheeg ummadaadana ee waxa weeye ha u sheegi waxaan jirin madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland saaka intii hawsha kulahayd ayaa tagtay nuxurkii ka soo baxayna waxa weeye isku haynta ummada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland si ay u waarto in maanta iyo adkaynta ee qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland in maanta ee taa ay ka soo baxday ay tahay shirka jaraa'id ee madaxweyne ku xigeenka qaranku ummada halkaasi u taagan yahay waana taa aanu ku wada soconno aanu ka simannahay aad iyo aad u mahadsantahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.